halkan maanta aan isugu nimidnay waxaan kaga jawaabaynaa qadiyad uu ka hadlay wasiiru daakhiliga Soomaaliland oo dhacdo fool xun oo ahayd tii ka dhacday Seemaal oo u dambayn isagu uu qabsaday afartan shan iyo afartan maalmood ii qabta uu yidhi waxaan ku keenayaa raggii waxaa falay baa ku keenayaa uu yidhi shan iyo afartankii maalmoodna maanta laga soo gudbay shan iyo labaatan maalmood ay laga soo gudbay annaga oo intaas sugayna uu yidhi baarlamaanka dhexdiisa uu ka hadlay qadiyadii Seemaal waan dhammaynay uu ka yidhi waxaan caalamka u sheegaynaa iyo dadka Soomaaliland jooga ee waxgaradka waxaas inaanay waxba ka jirin baan u sheegaynaa. Waxa kaloo nu halkaa ka sheegaynaa in badan ilaa iyo 93-kii dagaal baa nagu socday, dulqaad baanaanu wadnay, dulqaadkiina wuxuu naga cadaalad darraa nagu dhacday, waanu naga dhammaaday dulqaadkii maanta. Maanta ragga halkaa ay hor jooga waa inamadii magaalada aan ku joojinayna meeradaha ka haystay oo nin waliba bagaashkiisii xaraashay weeyaan oo ay leeyihiin naftayadaanu badbaadinaynaa ay leeyihiin. Aniguna waxaan maanta diyaar u ahay inaan ku horkaco anigoo Suudaan koogii ah. Sidaasaan u sheegaynaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. كلي وات سلا سلطانك وشيغي وحقيقة وعمان تاسن يلاباتنا انت مدري وقبصتي اي صور نفط. سلا نتوكلنا بالكتب حنوغا دقي. ارنكي وانت ما يستر. كعمها انت يهوش يوحبا. سيدي لاركي تيران جميل. وحبك مجران بين بوكا شيغي. abaalgud waxa la nooga dhigay annagoo inamada yar iyo garba duubnay intaas sugaynay inuu ka sii daayo idaacadda waayeen waan dhammaystiray laga bilaabo maanta waxalla wax meeshaa noo yaallaana ma jiro wax talo ohoon ka sugaynaana ma jiro wuxuu noo hayaana ma jiro xaaladeedii been bay noqotay wixii ka dhacana iyagaa ka mas-uula laga bilaabo hadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheegay wax weeyaan maalintii halkaas Seemaal ay wax ka dhaceen muddadii loo qabtay ummad way ogeyn weliba tu kaloo ka sii dambeysa nimankii nimanka laayay ilmaadirood ayaa booliisna nooga soo dhigay rag kalena way laayay wax alla waxaasi macnaha samarku duqoonnimo inuu dhalay unbay ummad aniga iyo ummadu way ogtay samarkeeg inuu duqoonnimo dhalay inuu maantana idhaahdo maaragtay arrimihii gacmahan isku saaray waa waajib bay kula hadlayaan xilliga maaragtay aan sugnay kulley samarkayagii de xagga ilaahay maana xagga bilaamiga kulley wuxuu ka noqday doqonimi waxa la wixii meesha ka dhacay ka dambaysa dawladda Soomaaliland iyo xukuumadda ka masuul wax dambe oo lagu wada hadlayna ma jiro wax dambe oo cid lagu sugaana ma jirto ninkii ay nabadgelyadu u fiicnaydna isaga garan kii ay u xumaanay isaga garan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh kasoo warranay suldaankaygu arrinta dhacdada Seemaal ee ugu dambeysay waxaa nagu dhacay horta haddaan muxuu wax yar ku noqono dil istabaataaga oo kii wadada kii muxuu adiga la joogay kii muxuu digada lagu gubay kii isaga hurda la dilay ilaa kuwii baaxmi shirkay ugu dambeeyay saddexdan inaha dawladdu waxay qabsatay muddo saddex maalmood saddexdii maalmood waxay ku hidheysan yahay afartan cishaadana la noo biiriyay shan iyo afartankii cisho gudahooda haddana waxay yidhaahdeen dad baa la yeedhiyey nuu maxkamadii inay wax ku cadeysana anaa markay waqti islaanka wax lagu cadeynay waana maxkamad wax ku cadeysa waxaan u aragnay dadka la yeerinay maalintaasi si baxsada waan idin sheegnay wax la noo hayo oo ilaa imika la soo horjoojiyay ma jiro shan iyo afartankii la soo yeerin wax ku dhamaadeen shan iyo labaatan cisho oo soo daba maray ugu dambeyn aqalka baarlamaanka wuxuu ka jeediyay wasiirka daakhiligu arrinta dadka waa nabadeeyay in axwaalaha muxuu ahaa nabadda oo gacmaha la isku saaray waxa uu eeg baa ka harsan oo laba qodoba intaasan ku soo koobayaa buuri ballantii laga sugay way maqan tahay dadkii aan hor keenay way maqan tahay cadaaladda kuwii dadka iyaga laayoon lagu fulin oo muxuu nabad baa la qaatay leeyahay iyadoo beer abuur kare
ما أنت لقى بلابو وحن الشيء جينا قف قصت أو نبض شعر يعد قصت أو وحن مهاد وحين وح إلا الله وحين مهال كين نبض لقصت جي أبوق إلا وين بقول الله مريا وحتى أقول لك تيدت كم ما أنت تقول إن مركز هذا إن ما خلاص ما قل لي وح حبين كي بشر قبت والدين تود نوعه وكو رمي أنا وشقة كمال هي دي ذيك هذا كي يقول ما قبل دوري ذنب بيها هذي قف ذنب بيكو عادي هاي كو دفاع أي شرع وهرت الله قبتها تين الله ما قبلني ما أنت لقى بلابو وحي وأكت هاي نم وروبا wixii alla ku badayeen waxaan u sheegaynaa wix alla wixii maanta wixii ka dhaca ka dambeeyay mas'uuliyadeeda in xukuumadu leedahay maadaama dadku ay marna muxuu noo dowladeenayaan marna muxuu la isku reereynayo marna muxuu la leeyahay waqtiga uu dhamaaday oo ergooyinki faraha badnaayo toban hayo soo diri jiray tani maxay muxuu balanta la qabtay ku tahay maalintii lixaad saasi wax ku eegihiin waxaan u sheegaynaa cid kasto amni jecel cid kasto oo nabad jecel wixii la nagu akhriyay inuu wada been u dhamaaday to kale ku soo wada ururay wixii alla nabadana inaan yeelino wixii ka dhaca mas'uuliyadeena inay xukuumadda iyo cid muxuu ah waxaan horgeeyay qolbahayaan tahay intay babal qabato adana ku dabaqaysa muxuu abni maan helay waa muxuu ah seexin baleeyada taana aqbali maayno wasalaamu alaykum.